bismillaahi raxmaani raxiim kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa xanta wararka waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeena qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya yaa xaraashay shidaalka Soomaaliya mise dhaqan geli doona heshiiska uu saxay wasiirka batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doona maxaa ka jira in farmaajo uu ka taajiray toddobadan xirmo shidaal ee Soomaaliya leed isla markaana la xaraashay falaqan ayaa daawadayaal ku sameyn doona ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aragtidiisu maxay tahay oo ku aadan heshiiskan halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doona soo dhawaada daawadayaal halkan waa xanta wararka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro oo furaga malaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi ka sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ayaa 15kii bishan waxay magaalada London heshiis kula gaartay shirkadda shidaal baarista ee Coastal Exploration Ltd oo iyadu ahayd shirkaddii iibsatay shirkaddii kale ee la oran jiray Som Oil and Gas taas oo ogolaansho ka haysatay dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskan waxaa xaq loogu siiyay shirkadda in ay qaarna saamiso qaarna qodis ku bilowdo ilaa 7 ceel shidaal oo ku yaala biyaha Soomaaliya ayaa la saxay shirkadda Coastal Exploration Ltd goobta lagu gaaray heshiiskan waxaa joogay oo heshiiskan daahdihintiisa kaalin weyn ku lahaa 3 xubnood oo ka socday hay'adda shidaalka ee Soomaaliya oo aas-aaskeeda muran ku jiray 3daas xubnood qof ka mid ah ayaa dumar ahayd heshiiskan wax soo saar wadaaga ayaa waxa laga fulinayaa xeebaha iyo blogyada gunta hoose ee xeebaha ku teedsan Galmudug Koonfur Galbeed iyo Jubbaland maamulka shirkadda Coastal ayaa magaalada Muqdisho u yimid in ay heshiiskan saxiixaan bishii January sanadkii 2021 waa bil ka hor inta uusan dhamaan muddaxileedkii sharciga ahaa ee madaxweyne Farmaajo balse hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa qaadacday qorshaha kaas oo ay ku sheegeen in uu lidi ku yahay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya hal sano in heshiiskii lagu saxiixay meel ka baxsan Soomaaliya ayaa fadeexad iyo qayladaan badan abuurtay su'aasha ugu badan oo ay dadka isweydiinayaan ayaa yaa heshiiskan gooni u wata ama dani ugu jirta wasiirka batroolka dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa qoraalkii uu heshiiskan ku shaacinayay wuxuu raaciyay in madaxweyne Farmaajo uu garab ku siiyay in uu saxiixo heshiiskan isagoo taasi uga mahadceliyay madaxweynaha balse wax yar kadib madaxweyne Farmaajo ayaa iska fogeeyay in uu heshiiskan wax ka yahay isagoo soo saaray qoraal lagu burinayo heshiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna heshiiskan iska inkiray oo ku tilmaamay mid sharci darro saacad kadib wasiir Cabdirashiid wuxuu la hadlay idaacadda VOA isagoo sheegay in Farmaajo la ogaa heshiiskan ayna isaga iyo Farmaajo ka wada shaqeeyeen balse uu Farmaajo dhibsaday falcelinta baraha bulshada haddaba maxaa mugdi ah oo ku jira hadalka wasiirka wasiir Cabdirashiid wuxuu mar ahaa saaxiib si weyn ugu dhow madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble labadaba waa milkiilihii shirkadda Ameco ee dhismaha uu ra'iisul wasaare Rooble ka shaqeyn jiray waqti hore waxayna ahaayeen laba nin oo aad saaxiib u ah sidoo kale wasiir Cabdirashiid wuxuu saaxiib dhow la ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir balse waxaana loo xaqiijiyay in wasiir Cabdirashiid iyo ra'iisul wasaare Rooble aysan waayadan dambe isku fiicnayn sidaas oo ay tahay Rooble xilka kama qaadin sidoo kale wasiir Cabdirashiid iyo kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa kala dhintay kadib markii sida la sheegay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin diideen in ay lafta galeen ku qanciyaan inuu kursiga xildhibaanka u dhaafo wasiirka kursigii golaha shacabka ee uu ku fadhiyo wasiir Sheekhaalo ayaa lagu qaatay Koonfur Galbeed toddobaadkii la soo dhaafay waliba jufadiisii maahane jufa kale ayaa la sheegay kursiga iyadoo reerkiisu ay maalmihii la soo dhaafay si weyn cabasho uga muujinayeen warbaahinta
xogahan waxay caddeynayaan in wasiirka batroolka uu waayadii dambe lumiyey cilaaqaadka labada xafiis ee ugu sareysa dalka. dadka qaar waxay leeyihiin waxaa macquul ah in wasiirka uu tallaabadan u qaaday argoosi siyaasadeed. ma jirto shirkad caalami ah oo aamini karta in uu jiro wasiir inta ka soo dhuunto madaxdiisa iska saxiixi kara heshiiska sidaan u weyn, balse siyaasiyiinta Soomaalida wax walba ayaa macquul ka ah. inkastoo aan boqolkiiba boqol lagu dhiiran karin in madaxda sare ee dalka ka fara maran yihiin heshiiskan, haddana wasiir Cabdirashiid qoraalkiisa Twitterka iyo hadalkiisa VOA-da labadaba waxaa ka muuqatay in uu leeyahay bartilmaameed gaar ah. shirkadda la yiraahdo Coastalin markii ay shidaalka gaarto waxay raadinaysaa maalgeliyayaal caalami ah, maadaama halkii xirmo la aaminsan yahay in ay u baahan tahay lacag dhowr boqol oo milyan oo dollar ah. khidmadda lagu saxeexay heshiiskan ayaa ku dhici doonta bangiga dhexe ee Soomaaliya. sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa heli doonta faa'iidada ugu badan ee heshiiskan wax soo saarka, sida uu sheegay wasiir Cabdirashiid. balse heshiiskan ma dhaqan geli karo dhowr sababood awgood. qodobka koowaad, wuxuu ka soo horjeedaa heshiiska IMF iyo Soomaaliya ee deyn cafinta. qodobka labaad, ismariwaa ayaa ka taagan heshiiska kheyraad wadaaga ee dowladda federaalka ah iyo Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. qodobka saddexaad, lama meel marin weli sharciga canshuurta bariga. qodobka afraad, wuxuu kaloo heshiiskan khilaafaya sharci la meel mariyay xilligii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, kaasoo dhigaya in heshiisyada caalamiga ah lagu saxeexo gudaha dalka. inta aan heshiiska la saxeexin waa in la soo marsiiyo wasaaradda arrimaha dibadda waaxdeeda sharciyada iyo sidoo kaleba heshiisyada caalamiga si ay u hubiyaan. kadib waa in heshiiska loo diraa garyaqaanka guud ee dalka, isagana waa in uu xukuumadda talo ka siiyo sharci ahaanshaha heshiiska. talada garyaqaanka guud kadibna waa in ogolaansho qoraal ah laga helaa ra'iisul wasaaraha dalka. kadibna waa in heshiiska la horgeeyaa golaha wasiirada oo wasiirka difaacda danta Soomaaliya ugu jirto heshiiska. maadaama uusan heshiiskan marin dariiqadan waa adag tahay in uu dhaqan galo ayaa la leeyahay. qodobka shanaad, midda shanaad ee burinaysa heshiiskan waa in aysan dalka ka jirin xukuumad sharciyad u haysata in ay gasho heshiis noocan ah, maadaama uu hal sano ka hor waqtigii sharciga ahaa ka dhacay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan maamulkan uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. xeer ilaaliyaha qaranka waxa uu sheegay inuu tallaabo la xiriirtay heshiiska shidaalka qaadayo. xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray amar baaris loogu sameynayo heshiiska shidaalka ee Sabtidii uu saxeexay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. heshiiska shidaalka ayaa waxaa ka hor yimid madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo wasiirka batroolka uu sheegay in uu kala socday arrinkaas, isagoo waxa heshiiskaasi waxba kama jiraan ku sheegay ra'iisul wasaare Roble. xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa amar ku bixiyay baarista heshiiskaas, isagoo xeer ilaaliyaal u magacaabay arrintaasi. waxaan amray in xeer ilaaliyaal u magacaabay si baaris loogu sameeyo tallaabada ku habboonna loo qaado heshiiskii shidaalka ee uu saxeexay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, iyada oo laga ambaqaadayo baaritaankii hordhaca ahaa ee uu sameeyay hantidhowraha guud ee qaranka, ayuu ku yidhi Suleymaan qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli uu shalay hantidhowrka guud ee qaranka uu dalbaday in baaris lagu sameeyo heshiiska uu saxeexay wasiirka, sidoo kalena shaqada laga joojiyo wasiirka, taas oo keentay in xafiiska xeer ilaalinta uu xeer ilaaliyaal u saaro baarista heshiiskaas. waxaa xafiiska dib u eegistaas uga soo baxday in si toos ah loo baalmaray dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharciga iibka qaranka sharci LR 22 iyo wax ka beddelkiisa, sharciga batroolka sharci LR 19 iyo habraacyada dhaqangalka ee dalka, kuwaas oo loo asteeyay in lagu maamulo gelidda heshiisyada caalamiga ah. tallaabadaas ayaa khatar mug ah leh ku ah kheyraadka ummadda Soomaaliyeed iyo dhowritaanka dhigaalka hantiyadeed ee jiilka mustaqbalka, ayaa lagu yiri qoraalkan shalay ka soo baxay hantidhowrka guud ee qaranka.
wasiirka wasaaradda batroolka ayaa hore u sheegay in uu wax kala ogaa heshiiska madaxweynaha madaxweyneedkiisa uu dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kaas oo ku kacaya 7 milyan oo dollar hase yeeshee uu iska fogeeyay Farmaajo. gudaana daawadayaal waa inageynta barnaamijraadka xanta wararka aan ku leenahay YouTube-ka muuqaalka laagina oo saar subscribe na saar channelka program baralkaasi durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono nabadgelyo.